madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa uga mahadceliyay dowladda qatar gacanta ay ka geysanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee ku jirta mashruuca dekedda hubyo war saxaafadeed ee soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxa uu ku sheegay in dekedda hubyo ee istaraatiijiyad dhaqaale oo muhiim ah u leedahay soomaaliya guud ahaan gobolka madaxweynaha ayaa soo dhaweeyay booqashada dhowaan dalka ay ku yimaadeen wafdi ka socda dowladda qatar oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee qatar sheekh maxamed bin cali cabdiraxmaan al thani iyo ku dhawaaqidii in la bilaabo dhismaha dekedda hubye ee laga dhisayo maamulka galmudug dekedda hubye ayaa loo dhisayaa qaab caalami ah ugana badbaado wanaagsan taas oo faa'iido dhaqaale u soo hoyn doonta dalka soomaaliya marka loo eego fursadaha ganacsi ee ka dhalanaya madaxweynaha soomaaliya ayaa ugu baaqay dalalka saaxiibka la soomaaliya inay dalka gacan ka siiyaan dib u dhiska si loo suurtageliyo in dalka soomaaliya uu gaaro isku filnaan iyo weliba horumarinta gobolka